dugsiga toobarka ciidanka badda ee Marineska waxaa gaadhay ciyaar ku soo bandhigay maanta rutubiga ka tirsan ciidanka badda iyo difaaca xeebaha Soomaaliya kuwaas oo diyaar garow ugu jira munaasabada aasaaska ciidanka badda ku beegan 10ka bisha Febraayo 1965 oo ah xilligii la aasaasay shaqooyinka masuuliyadda gaarka ah ee ka saaran ciidanka badda iyo difaaca xeebaha waxaa ka mid ah ilaalinta difaaca iyo maamulka badaha ciidankan ayaa lagu sameeyay dib u dhis sanadihii dambe xilligan awood caanka ah ay ciidankan u leeyihiin difaaca badaha Soomaaliya waxaan ku sheegaa in dhibaatooyin fara badan ay soo mareen waa u dhinteenay waa u rafaadeenay ciidanka badda mid la heli kara maaha waana ku filannahay baddayna iyo birinkayna waa ku filanna kaliya ciidanka badda Soomaaliya admiraal Cabdixamiid Maxamed Dir ayaa sheegay in ciidanka ay u diyaarsan yihiin difaaca badda waxaan maanta marka halkaan aanu u fadhinaa waxay ahayd sidii aan ugu diyaar garoobi lahayn ciidanka badda Soomaaliya munaasabadiisi iyo qabanqaabadiisi insha Allah waxaan rajaynaynaa ciidanka badda Soomaaliya sidii lagu yaqaanay iyo si ka sii wanaagsan inuu noqon doono haddana ay ka muuqataa dib u kabashada iyo sida hadda ciidanka loo tayeeyay insha Allah waxaan rajayn doonaa in mar dambe aan lagu murmi doonin badhi Soomaaliya qayb la haysta iyo qayb kala maqan iyo inaan lagu murmi doono insha Allah wasiir ku xigeenka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya mudane Cabdiftaax Qaasim ayaa sheegay in dawladda Soomaaliya dadaal xoogan ay ku bixisay dib u dhiska ciidamada ay isla markaana ay sii xoojin doonaan sidii loo sii qalabeyn lahaa ciidanka waxa la socotaan dawladdeena waxay xooga saaraysaa dib u dhiska ciidanka tababarkiisa tayeentiisa xaqsiintiisa iyo daryeelkiisa iyo dhiirigelintiisa iyo moralka ciidanka waxa weeyaan in la soo celiyo dawladda waxay ku guuleysatay in 4 sano waxa weeyaan ay jirtay in ciidan maanta la isku halayn karo maanta waxa waa inuu noo dhisan yahay waxa la soconaa xuquuqdoodana inay waxa weeyaan gaar ahaan mushaarkooda aysan bil la seegin oo 48 bil ee la soo dhaafay inay waxa weeyaan qaateen oo 4 sano ah oo bilna waxa weeyaan ka maqnaan waliba loo sameeyay mushaar kordhin waa sax dawladnimadeedii ayaa dhismeysa oo waxa weeyaan dib u dhis ayaa ku jirnaa institutionadeena ayaa dhismaya institutionadaas ayaana qayb ka tahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliya waxa uu ka kooban yahay 4 tiir oo kala ah ciidanka dhulka ciidanka xuduudaha ciidanka badda iyo ciidanka difaaca cirka Axmed Cumar warbaahinta qaranka Muqdisho